sharciga la soo diyaariyey. Aniga waxaan ka mid ah axsaabta register gareysan oo ku meel gaarka ah xisbi ka mid ah dadka hoggaaminaya ku jira guddiga ku meel gaarka ah. Waa nala tashtay wax badan oo wareegay sharciga oo noo keenay ama aan ula tashtay axsaabta sharci aan ahayn ay xukuumadda noo keentay. Waxaan rabaa macnaha inaan ka jawaabo wararka dadka qaar ay aaminsan yihiin oo ah xukuumaddu inay noo keentay sharci ee nagala tashatay axsaabta. Haddii aan nahay wax badanay ka soo bedeshay sharcigaas isaga ah, ilaa xataa aan ognahay saaxiibadeen qaar wasiirada joogo inay leeyihiin markii la gudbinayey hana la dhaafsiyaana la dhahay baarlamaanka ku soo celiya haddaa rabtiina inuu sax ahayn waa u jeednaaye. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego sharciga naloo keenay ma ahayn sharciga lagala tashtay axsaabta, mana ahayn sharciga lagala tashtay maaragtay bulshada qeybeeda kala duwan. Haddana waa naloo keenay guddigaa naloo saaray, guddiga sharafta leh, juhdi badan ay bixiyeen, wax badan ay bixiyeen. Isaga naftiisa perfect ma ahan sharciga hadda la keenay, sidii la rabayna ma ahan. Laakiin waxaan rabnaa inaan doorasho gaarno. Haddaata markaan hadlay waxaan ka hadlaynay inaan qabanno wax aan biri aan dhihi karno waxbaan waddankan usoo qabannay. Waxaan rabnaa sharcigan isaga naftiisa wixii oo daldoolal nooga muuqda inaan tilmaanno oon sheegno ama aan qeexno waxyaabaha qeexitaanka u baahan si uu u noqdo sharci loo aalo oo ummadda ay maaragtay waxay rabto biri nolo kaga sheekeeyo. Marka raalli ahaada waxaan rabaa inaan galo sharciyadan. Waxaa muddadan la soo gaarsiinayan waa ogtihiin walaalayaal. Nin walba oo mas-uulaho meel jooga wuxuu rabaa sharciga inuu shaatigiisa ku talo. Hadda maamul goboleedyada saaxiibadeen ma rabaan doorashadii waxaan ka hadlayna qaarkood waxay rabaan systemka hore in loo noqdo. Maxaa dhacay waxaa u muuqdo 2016 sida loo boobayay kuraasta qaar u muuqata qaarkood. Marka way dhibaysaa doorasho oo toos in la galo. Mas-uuliyiinta xukuumadda nafteeda waxay rabaan miday shaatigooda ayaga tashteen inay suubiyaan. Annaga nafteenna waxaan rabnaa inaan ku dhoganaano 4.5 ama qaabka annaga aan soo aragnay. Waxaan isleenaa kuraastiina aamingeliyey maaragtay. Waxaan rabaa in waxaasoo dhan aan ka soo tagno sharcigan aan uga shaqayno qaab ah maxaa nala saxan oo laga sixi karaa, maxaa khaldan oon ka saari karnaa. Taas marka ama hanoo khidmayso ama inoo khidmaynin raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo walaalahan guddiga markay warbixinta na siinayeen oo cabdullaahi uu akhrinayay wuxuu noo sheegay inuu meelo badan uu soo maray, gobollada uu soo maray, meelo badan uu soo maray. Wuxuu tilmaamay in dhinacyada kala duwan ee la kulmeen oo dhan ay walwal ka muujiyeen nidaamka doorasho ee ku dhisan ergooyinka ee lagu soo doortay doorashada 2016. Waxaa kaloo aad ogtihiin in la dalbay in maaragtay doorasho cod iyo xuquuf in la gaaro. Marka sharcigan haddaan fiirno mabaadi ay noo soo qoreen asaasi ah oo xx ay ku magacaabeen oo tilmaamaya in qof iyo cod qof walba xorriyad u helo, qof aan la qof walba codkiisa lagu tilmaamo, waxyaabaha noocaas oo dhan. Waxaan rabaa marka inaan isweydiiyo oo aan fiirino baadidaas ay walaalaheen noo soo qoreen iyo sharciga xaggeena iska helaynin, meelaha isleena iskama heli karaan inaan bedelno. Maaha in sharciga aan leeyahay inta la bedelo sharciga hore hala keeno ama sharci kale hala keeno, asaga aan ku kor shaqayno, laakiin meelaha isleena hala taabto. Masalan qodobka 11-aad sistemka doorashada muxuu noqona majoritoriyanka aan tilmaamay ama qofkii oo hormaro in codka uu noqdo nidaamkii kale oo ahaa maarata barbooshi kale waa laga tegey. Waxaan rabaa inaan la weydiiyo maxaa loola jeedaa, ma qofa xisbiga loola jeedaa kursiga mase qabiila iska leh? Ma caddo guddiga. Waxaan rabnaa inay qodobkaas in muujiyaan specifically ay dhahaan saas iyo saas waa ay dhahaan si oo biri uusan mugdi u gelin. Waxaan rabnaa deegaan doorashay tilmaameen in loo celinayo kuraasta. Maxaa lagu jeedaynaa deegaan doorashada? Yaa joogo codaynayo? Ma ayi qofaa codaynaya deegaanka joogo mase kuraasta qabiil waayo qabiilkii bisa u codaynaya si tii aan hadda soo aragnay? Iyada nafteeda ma cadda. Qofka kursigiisa xaggee u tagaa? Ninkii laba gobol qabiil ka degan kursigiisa xaggee la geynaa? Deegaan doorasho ha la geeyaa? Kee la geynaa? Shabeellaha dhex maa lay geynaa? Shabeellaha hoose maa lay geynaa? Galguduud maa lay geynaa? Meeloo dhan waa degnaa. Ma cadda waxaasoo dhan. Dadka soomaalida ee qaxootiga oo IDB-da oo manin bar gaaray cod ma leeyihiin? See ku codaynaya? Yaa u codaynaya? Kusigay u codaynayaan? Ma qabiila ku codaynayaan? Ma nooc kale u codaynayaan? Qabaailka hadda aan kuraas ku haysan baarlamaanka, jifooyinka hadda ku haysanin, xaggee la geynaa? Yaa siinaya kuraastooda? Mase weli sidooday u oomanahayaan oo sida dadka hore u oomanaayeen?
waxaan rabaa inaan iswaafajino doorashada qofi cod xisbi iyo qabaailka in la iswaafajiyo. Sistamkan waxaad moodaa inuu qoorta waxyaaba badan oo isku gelinaya ay mafham ku yihiin oo aysan kala caddeen. waxaan rabaa inaan tilmaamo qodob waxaa jirta kootada laga hadlay oo guddoomiye jawaarin hadda uu tilmaamay xisbiga inuu 4.5 keeni waayo muu kaga baxa saaxada axsaabta saasuu ku baaba'a sharci axsaabaan soo baasgareenay baarlamaanka hore oo ogtihiin shuruuduu siinayay sharciga xisbiga waxaa layidhi 10,000 oo qof soo coday soo rejistar garay 9 gobol ka soo rejistar garay ugu yaraan xisbiga inta suubiyey haddii oo 4.5 heli waayo khaadka muu ka baxaa saaxadda muu ka baxaa sharcigaasi in sharci xisbi baaboo inuu xisbi jiro sharci loo diray miya mase doorasho keliya loo diray qodobkaas naftiisa waxay u baahan tahay in la fiiriyo. Faqrada kale oon rabay inaan ka hadlo waxay tahay qodobka 14-aad faqradiisa labaad aan soo baxsada raal ahaan faqradiisa labaad wuxuu sheegaa maalinta doorashada waxaa ku dhawaaqayo markuu guddiga madax bannaan uu la tashto axsaabta iyo qayb walba inuu wargelinayo waqtiga doorasho la qabanayo in madaxweynaha loo gudbinayo dikreeto uu ku soo saxiixayo madaxweynaha madaxweynaha hadduu diido ka waran dikreet ku saxiixi maa hadduu dhaho doorasho ma la qabana maxaa madaxweyne uga shaqo ah in doorasho la qabto inaan la qabtin guddiga u ban macnaha qodobkaas naftiisa wuxuu u baahan yahay in wax laga saxo u baahan yahay. waxaa kaloo meeshaan ku qoran taariikhda doorasho la qaban karo 180 ayaa la sheegay 180 kadib haddii la yidhaahdo lama qaban karo maxaa la suubinaa ma la iska sii joogaa madaxweynaha ma iska sii joogaa baarlamaanka ma iska sii joogaa maxaa la suubinaa lama qaba. qodobkaas wuxuu u baahan yahay in lasoo hormariyo markay weerta ama 9 bil la gaarsiiyo ama 8 bil la keeno lasoo hormariyo u baahan yahay. haddii haddee guddoomiyaheena jawaari hadda wuxuu tilmaamayay baarlamaanka 9-aad inaan qodob bedelno 64 oo aan wax ku bedelno aniga hadda ma xasuusto annaga uun madalna loo gudbiya ogaay waagaas ma xasuusto inaan meeshas aan gudbinay qodobka dastuur ku qoran oo 64-aad baarlamaanka wuxuu siinaa 4 sano inuu muddaxileedkiisa yahay annagan iskuma kordhi karno qof noo kordhi kartana ma jirto. waddanka firaaq muugala hadda ha laga shaqeeyo inuuna firaaq gelin haddii sharciga aan siduu yahay u baasgareyno oon u jeedno ama aan aragno inuuna shaqeyn karin waa in hadda dadka siyaasadda mas-uuliyiintu ah hadday maamul goboleed yihiin haddii ay xukuumad tahay haddii ay baarlamaan tahay haddii ay axsaabay tahay in inta la isku yimaado oo laga tashto oo la yidhaahdo sharcigaani tookadaani ma horgeli karno laakiin waxaan rabnaa wax in lagu heshiiyo soomaaliya ku heshiiso ilaan wax hadda lagu joogaba oo hadda la isku haysto walaalaheenna 4.5 ay ku diidayeen qaarna weli 4.5 ay leeyihin waa inaan haysanaa waxay tahay wax lagu soo heshiiyo ee maahan wax oo xal maarata xaq ah haddana in wax lagu heshiiyaa u baahan nahay oo arrintaas lagu gaaro haddii ilaahay yara waana mahadsantihiin guddoomiyahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.